duwada warka duhurnimada calansida media fadlan hadiyan ugu cusubta subscribe sar gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad cusub oo kusoo baxday ciidamada booliiska soomaaliyeed ee magaalada muqdisho kana faa'iideysanaya bandowga ayaa waxaa la sheegay in qof kasta oo soomaaliyeed oo habeenkii ay qabteen ay lacag xooggan ay ka qaadaan islamarkaasina bandowgii iyo baardii ay isku dhex wadaan ciidamada booliiska federaalka soomaaliya oo lacag ka sameeyay bandowga saara magaalada muqdisho islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo ku sugan qaar ka mid ah baraha kontaroolada ee xaafadaha muqdisho ayaa bilaabay inay lacag aad u xooggan ay ka sameeyaan bandowga saaran magaalada muqdisho ee masaakiinta lagu caburiyey. Warbaahinta ayaa baaritaan ay sameysay ku ogaatay in ciidanka ay lacag ka qaataan gaadiidka qaar ee xilliyada habeenkii socda iyo dadka shacabka lugeynaya, kuwaas oo waqtiga bandowga kusoo dhaca ee raba inay xaroodaan iyagoo goobahooda ganacsi qaarkood kasoo lugeeya islamarkaasina guryahooda aada u fog yahay kusoo beegmatay muddo xilli dambe ah. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhalinyaro badan oo la xiray lagu sii daayay lacag u dhexaysa $10 ilaa $15, taasoo ah ganacsi kale oo ay booliska ka abuureen bandowga magaalada muqdisho lagu soo rogay, islamarkaasina qaarkoodba ay lacaga ahaan ay habeen kasta lacaga aad u fara badan ay ka xareeyaan. Dadka ugu badan ee la xiray lagana qaatay lacag si loo sii daayo waxay ahaayeen kuwa lugeynaya oo kasoo baxay masaajidyo, goobo ganacsi iyo kuwo kale oo ka yimid isla magaalada soconaya, socodna ku ah guryahoodii islamarkaasina kusoo dhacay jagboontayaashii iyo bandowgii ama askartii ay qabatay. Mid ka mid ayaa waxa uu yidhi, waxaan ka imid shaqada ka hor bandowga ayaana soo baxay xaafadayda oo aada u dheer iyo gaadiid la-aan waxay danta igu qasabtay inaan lugeeyo, balse waa la xiray, ayuu yidhi. Waxaana laygu soo daayay $10 oo baryool la socoto, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada magaalada muqdisho oo la hadlaya warbaahinta qaar. Arrintan ayaa la sheegayaa inaysan wax lug ah ama ogol ah ay ku lahayn taliska guud ee ciidamada, balse ay tahay mid ay askarta si iskood ah ay u sameynayaan, ayna adag tahay in wax laga qabto maadaama askartii oo idil ay arrintaasi ku faaftay. Shacabka magaalada muqdisho ayaa wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmayaan bandowga, iyadoo ay usii dheer tahay shaqo la-aan iyo culayska kale oo magaalada ka jira, iyadoona lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, shacabkii sidaas u cuslay ayaa iminka haddii ay kusoo dhacaan askarta ilaalada ee bandowga ayaa si toosa in loo qabto, islamarkaasina lacagtaasi lagu sii deynayaa. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa si weyn usoo ifbaxday, islamarkaasina dad badan ayuu ku dhacday ayaa la leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed ayay fadeexad weyn arrintaasi ku noqotay, islamarkaasina ilaa iminka taliska booliska maysan ka hadlin. Marka haddii arrintani ay sii faafto, ay sii badato, laga yaaba inuu taliska booliska oo si weyn arrintaas usoo cambaareeyo. Dhinaca kale, fadeexad kale, qof kasta oo geeriyooda waxa uu geeriyooday inuu dilay cudurka caabuqa 19 ama qof kasta oo qandan ama caado u dhinta magaalada muqdisho waxaanu aqoonsannahay inuu cudurka caabuqa 19 dilay, waxaa sidaas yiri wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka soomaaliya master maareya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdi maxamed xayir maareya oo ka hadlay cudurka faafay caabuqa 19 ayaa sheegay in xanuunka uu yahay midda aan la dhayalsan karin, islamarkaasna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago islamarkaasna loo dagaalamo. Maareya ayaa tilmaamay in kiisaska cudurka caabuqa 19 maalin kasta ay isu soo tarayaan, taasina ay muujinayso halista uu cudurkani ku hayo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dowladda federaalka, qof kasta oo dhinta maanta ayuu aqoonsan tahay inuu dilay caabuqa 19, siduu hadalka u dhigay wasiir maareya. Maxamed cabdi xayir maareya ayaa sababta ku sheegay in dadka dhimanaya maanta ay badankooda u geeriyoodaan cudurka safmareenka ee caabuqa 19. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in oo qandho oo dhan ay tahay caabuqa 19, isagoona ugu baaqay dadka inay ka fogaadaan qof kasta oo qandhaysan islamarkaasina ay ka muuqdo qandhada islamarkaasina ay ka fogaadaan. Wuxuu dhahay qof kasta oo malaariya ayaa i hayso cagaarshow buu u dhintay dowladda Soomaaliya, qof kasta oo dhimatay maanta waxay u qaasan tahay inuu dilay caabuqa 19 maadaama uu yahay majorita ugu badan, ayuu yiri wasiir maareya. Islamarkaasina qof kasta oo geeriyooda ama malaariya ama wax kasta oo geeriyooda dowladda xaggeeda waxa uu ka yahay cudurka caabuqa 19. Magaalada muqdisho oo meesha ugu badan kiisaska caabuqa 19 laga helay ayaa waxaa jira dad badan oo xanuunsan, islamarkaasina sheeganaya inay isku arkeen astaamo u eg caabuqa 19 sida qandho, qufac, kor xanuun iyo urta oo ka maqan, kuwaasi oo ay haddana aan tegin goobaha caafimaadka ahay si loogu sameeyo baaritaan guud. Si kastaba ha ahaatee, magaalada muqdisho ayaa inta badan qabuuraha waxaa la arkayaa dad aad u fara badan oo maalin kasta lagu duugo, qaarkoodna waxaa la leeyahay qandho caadiya ayay u geeriyoodeen. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka waxa uu yiri qof kasta oo u dhinta cudurkani
ama si caadi ah u dhinta xataa waxa uu qabaa caabuqa 19. Dhinaca kale, qofkii ugu horreeyey ee degan deegaanada Puntland ugu geeriyooday caabuqa 19, maamulka Puntland waxa ay xaqiijiyeen in bukaankii ugu horreeyey gudaha Puntland ugu geeriyooday xanuunka caabuqa 19. Marxuumka ayaa 21-kii bishan Abriil ku geeriyooday degmada Galdogob ee gobolka Mudug kadib markii laga qaaday dheecaan si loo xaqiijiyo inuu qabo xanuunka caabuqa 19. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Dr. Jaamac ayaa tilmaamay in nin oday ahi oo looga shakisanyaa caabuqa 19 baaritaankii lagu maqnaa uu geeriyooday, hase ahaatee la xaqiijiyey baaris kadib inuu qabo caabuqa 19. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in tirada dadka laga helay cudurka ee deegaanada Puntland ay iminka gaarayaan 11 ruux, balse aysan jirin cid weli wax ka bogsatay oo islamarkaasina uu noqonaya ninkii ugu horreeyey oo iminka geeriyooday. Dhinaca kale, xog xasaasi ah xisbiga madasha qaran oo iska dhaliyay gool siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyey kasoo ifbaxaya, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqay dib loo dhigay shirweynihii la qorsheynayay in ujeedkiisa uu yahay lixda xisbi ee ku bahoobay madasha ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeedo siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay madasha oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu yiri madashu waxay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in iyadoo la tixgelinayo duruufaha ka jira dalka ee ku aadan caabuqa 19 dartood in dib loo dhigay shirweynihii ay isugu imaan lahaayeen hoggaanka lixda xisbi si loo dhammaystiro hawsha xisbiga, ayaa warbixinta lagu yiri. Inkasta oo la fahmi karo go'aanka madasha maadaama ay adag tahay in xilligani dad ay meel isugu yimaadaan, haddana madasha waxa ay sameeyeen ayaa ah inay iska dhaliyeen gool siyaasadeed oo utareeto ah, iyadoo ah wixii ay ku eedeynay wixii ku eedeysay dowladda ee ku dhaqaaqday iminka ayaga. Qoraal ka soo baxay madasha 4 Abriil ayaa lagu yiri doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ku dhacdaa xilligii loo asteeyey, waana inaysan dhicin wax muddo kordhin ahay. Doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca 3-4 ayaa lagu yiri. Haddaba madasha ayaa qirtay in xaalad jirta darteed ay ka dhalan karto caabuqa 19 aynan shir qaban karin. Maxaa diidaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyana sidaas oo kale ay dib u dhigto doorashadeeda dalka, islamarkaasina gebi ahaanba dib ay u dhigaan baarlamaanka iyo kursiga madaxweyne farmaajo. Inkastoo weli waqti uu jiro lagana yaabo in ka hor xilligani doorashada laga gudbo, xaaladda caabuqa 19 haddana uma muuqato sidaasi, sababtoo ah muddo xileedkii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka hartay 6 bilood oo keliya, isla markaasina xaaladda caabuqa 19 ee Soomaaliya waa mid hadda un bilowday, isla markaasina ku cusub biyiga Soomaaliya. Haddii madasha ku adkaysan lahaayeen in wax kasta oo dhaca ay qasab tahay in doorasho waqtigeeda lagu qabto, waxay fureen albaabkii ay dowladda dib ugu dhigi lahaayeen doorashada haddiiba ay sidaasi damacsanaayeen markii horeba. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ayaga shirkoodii ay dib u dhigeen, maxaa diidaya in dowladdii federaalka Soomaaliya sidaa oo kale ay sameyso? Albaabka fursadaasi ayaga ayaa u ballaqay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dadka qaar ayaa rumaysan in hoggaanka madasha isku raaca waayeen inay hal xubin ama hal xisbi ay noqdaan, sidaa daraadeedna ay ayaga xitaa caabuqa 19 ka dhex heleen fursad ay sheekada hal xisbi ku damiyaan, isla markaasina ay sababtay inay dib u dhigaan inay hal xisbi doortaan. hase yeeshee, haddii aysan madasha qoraal soo saarin oo ay sheekada ay si hoose u demin lahaayeen, ma jiri lahayn cid wax iska weydiisa shirkooda, waayo waxaaba yaraa dadka xusuusta ama ka warhaya waqtiga, waxayna la sugi karaan xaaladda ku habboon, ayaa warbixinta lagu yiri. Qoraalka madasha ayaa u muuqda mid lagu soo degdegay oo aan siyaasad ahaan laga fiirsan, si la mid ahi qoraalka 4 Abriil oo dalka caabuqa 19 bilowon uun ka yahay, dadkuna walaac qabaan ay lasoo boodeen doorasho, taas oo ay dadka qaar u muujisay inay yihiin dad kursi uun u cadyahay oo aan wax kale ka fikiraynin, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ayaa gool siyaasadeed iska dhaliyay, isla markaasina albaabka u furay in wax kasta dib loo dhigi karo, maadaama shirkoodii xisbi ahaan oo aada u taryar ay dib u dhigeen. Maxaa diidaya in dowladdii federaalka Soomaaliya oo baarlamaan leh, kursiga madaxweyne farmaajo leh, in dib loo dhigo? Si kastaba ha ahaatee, 6 bil ayaa ka harsan doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasna ay macquul ay tahay in dib loo dhigo, isla markaasina marmarsi looga keeno caabuqa 19, sida ay xisbiga madasha qaranba sheegeen. caabuqa 19 dartiis aan shir la iskugu imaan karin, albaab siyaasadeed ayay fureen, isla markaasina gool otoreeta ah ay iska dhaliyeen xisbiga madasha qaran.